معلمين تا ايا مامولكا kale ee jaamacadda Elo American University ee ku sugnaa hoolka habeenimadan waxay ardayda hortaagan u qiimeeyeen si taxadir leh bandhigan ayaa waxa uu ahaa mid ardayda wax ka baratay kulliyadda computer science ee jaamacaddaas oo sanadkan gudihiisa dhameysanaya culuntoodii waxbarasho ay ku soo bandhigayeen macluumaad tiro badan iyo barogaraamo nooc loo yaqaan software-ka ah oo ay sameeyeen si ay uga faa'iideystaan bulshada kale koox koox ayaa ardayda loo qaybiyay waxana ay isticmaalayeen noocyo kala duwan oo bandhig ah si ay macallimiinta hortaagan ee qiimeynaysa uga dhaadhiciyaan in wax walba oo ay barteen ay maanta yihiin wax anfacaya isla markaana wax ku oola isaguna halkaasi ka hadlay hormuudka kulliyadda computer science ee jaamacadda Elo Cabdille Axmed Faarax ونحن نقول إنه أمان قيمين إنه أرديدا سينير كامل جرايتويت جرين سنة فكرة في كمبيوتر ساينس كا بروجكت تيجو كامل فاينل تيس كوز يحي عيش قابلني يه وين يير سنة كمبيوتر بي هاو أدك عيسو أكين أيام مانتي هل كان عاو فرمانين ورمو kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Elo professor Khadar Cabdi Khayre oo isagu madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyay ardaydana amaanta wax baratay runtii aad ugu mahadcelinayaa ardayda ee dadaalka badan muujisay samirka badan muujisay sidoo kalena waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha arday macallimiin ahaayeen haddii maamul kale ahaayeen haddii yacni dadaalkii iyo kartidii ay muujiyeen runtii jaamacad ahaan waa noo farxad مرخاتنا وحنوها يعني جامعة عدنا وح مرخاتوها وح عطوس عتين يعني تيجا جامعة عدنا أي مرخاتو تاي كنتي وح دريم النوا دريم كنتي فرحت يتبيتنا إن سيد هرا والله يدين شجع وحتين سفير هذي جامعة عدنا غير كمدة يجونا أرديدا أبيني مدن حلايا هيد صوبن دقي معلومات كاسك لدوانا يا وحي عبرنا درين كودا want to be we and the people waa dar aad u qorxoon daruur durdurweeya macaan duruustii aan dhammaynay macallintii degenayde aadka noogu dadaashiyo waalidkii ka dambeeyey waxay day ku baxsheen diyaar kuula ahaaba dembigooda allaha dhaafee mahad baan u daraynaa ducaa nooga bannaan caawa si kastaba ha ahaatee brogaraamyadan cusub ee kombyuutarka la jaanqaadaya ee ardayda jaamacadda Elo American University ku soo khatimeen waxbarashadoodii 4 sano ee jaamacaddaasi ayaa waxa ay yihiin kuwa loogu talagalay inay siyaabo kala duwan uga faa'iideystaan hay'adaha bulshada ururada waddaniga ah shirkadaha ganacsiga iyo hay'adaha dawliga ah ee ku sugan guud ahaan dalka oo dhan Cabdulcali Yuusuf Hon Cable TV Borama